أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رحمة الله تعالى عليه: إنكار ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن القضاء بين الناس. صفحة شنية الضباطنات. أخرج الطبراني في الكبير والأوسط عن عبد الله بن موهب أن عثمان بن عفان قال: أيير لابن عمر بكيري اذهب أو فقد بين الناس. ابن عمر أن دتك كلا حكم أو قاضي النقاء. طبعا ده قاضي كبيري جاسنا قاضي كنا ما نتلمذ ماهين qaadiga berigaas wuxuu ahaa nin de talada oo dhanba gacanta ku haya oo qudada berigaas fatwa kaliya ay soo saaraan bay dawladda ku dhacayaan, dawladda ku korayaan. Marka qaadiga beriga hore hadaad maqasho iyo qaadiga maanta de farq weyn isku mid maaha. Qaadiga berigaas nin wuxuu ahaa de ummadda iyo bulshadaba gacanta ku haya. Marka ibnu cumar buu ku yiri oroodo halka mansibka qabo. قال ابن عمر حيرة: أو تعفيني يا أمير المؤمنين؟ ما يقع في إيسا وما يقدين إيسا منصب كاس. قال عثمان حيرة: لا، عزمت عليك، يعني وحانك أمري أرنق أن، يعني عزمت عليك أمرتك أمرا جازما عزيمة محتمة أرنق أن يا فيصل أذك بنك سيبين إلا ذهبت أو فقضيت كدم قاضي النقو. قال ابن عمر حوري: لا تعجل، هيقول دق دقن ابن عثمان: سمعت مما قش عثمان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أصغل من كان من عاذ بالله قفك إلهي مغان قلاي فقد عاذ بمعاذ مثل مغان قلو أيوم مغان قلاي سانبقى مكما قش قفك إلهي مغان قلاي معناها حديثك وحاولين دي قف وين يعيد وين إنه مغان قلي أيوه مغان قلي سانة بيقى مكان مقشي. قال: نعم. قال ابن عمر حير: فإني أعوذ بالله أن أكون قاضيا إلهي بان كم مغان قلي إن المنصب كاقبتو قفك ندمر الدو إلهي مغان قلو لما تعتابتو. وحديثك وقرنا إنسان قبر النبي عليه السلام لورد سي كود درين محي في راذين قولك النبي كوسر لواذا وحد كتر هذا محي أعوذ بالله منك. لكن النبي وكير عليه السلام فقد عدت بعظيم مدوين بعد ما قنقشة ورأيس كالسعى. ما كان ابن عمر حكير: فإني أعوذ بالله أن أكون قاضيا. قال عثمان باو حير: وما يمنعك؟ حاكو ديانا بلاس كاقبة منصب كاقبة. وقد كان أبوك يقضي أبهابا إن قاضي بوأها. marka abahaba damansibka uu hayo Umar iyo wakiil Sidiiq uu hayay adu maxaad u qaban laadahay tan waxaan ka fahmaynaa caruurta inay abahood raacaan inay muhiim tahay waayo imika wuxuu ku xujeynayaa shaqadii ayo shaqadii aabihi ka abahaba qaadi aha abahaba caalim aha marka caruurtu inay culimada raac culimadu deena caruurtoodu raacdo waa arrin muhiim ah jiddan laakiin maanta caruurtu culimadii aaway ayna awlaadul culama. وقد كان أبوك يقضي. قال وحير بن عمر: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من كان قاضيا أو فقضى، من أحد كان قاضيا فقضى بجهل كان من أهل النار، ومن كان قاضيا قف قاضي نقض حكم قبتا فقضى بالجور ظلمك حكما كان من أهل النار، ومن كان قاضيا قفكي قاضي نقض عالما أسقو أها علم بك حكم وعالم قاضي عالمها أو فقضى بحق سي حق أهو عدله كحكمي سأل قاضي عدلك كحكمي وح سأل وحو إلهي ويديست التقلب إنو حقي سوء النقض يعني رجوع إلى الله أسقو سلاها كفافا أسقو وحبنا لهين وحبنا لغول لهين لما تقفك قاضي أها sida xaqa aha ku xukumay wuxuu noqon hayaa xagga Ilaahay asagoon dambina lagu lahayn ajrina aan lahayn waxba lagu lahayn faqad sa'ala taqalluba kafafan taqallub yana rujuu ila Allah hakada yaqul fi hadhihi riwaya
marka ibn cumar wuxuu yidhi famaa arjuu bacda haada, intaa kadib cusmaanoo waxaan rajeyni maxay tahay, maxaan balaas iyo mansib iyo aan kaga roorayaaba, xaggeen socdaa? faqaala alhaythami wuxuu rawaahu tabarani fi lkabiiri walawsati walbazaaru waaxmadu kilaahuma biikhtisaarin warijaaluhu thiqaatun wazaada axmed. axmed ibn xambal baa wuxuu ku ziyaadiyey xadiiska markuu soo wariyey, fa acfaahu, cusmaan uu ka cafiyey oo uu ka daayay mansibkii. laakiin cusmaan dardaar muu raaciyo, wuxuu ku yidhi laa tukhbiranna axadan, bal xadiiskan cidna ha iga sheegin. wuxuu ka baqaya hadduu cid u sheego inuu nin kastaayna uu ka cudur daarto. marka wuxuu yidhi laa tukhbiranna axadan, tukhbiranna axadan, cidna bal ha u sheegin. kulli xadiiskan wuxuu caddaynayaa fadliga saxaabada nebigu ay lahaayeen in ahaayeen waqaafin. haddii xadiis nebi ka soo gaadha calayhi salaam ama yara, waxaasi waa diin ama waxaasi waa sharci, waxaasi waa xalaal, waa xaraan, way ka joogsan jireen. ama hawadooda ha waafaqo ama yuuna waafaqin, ama waxay jecel yihiin ha waafaqo xukunkaasi ama ha ku hor yimaado. wa cinda tabaraniya an ibn cumar radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi araadahu cusmaan ayaa doonay, ibn cumar buu ka doonay, cala alqadaa fa aba. wa qaala, wuxuu yihi samictu rasuula llahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu alqudaatu thalaathatun, qudaadu waa thalaathatun, waaxidun mid keliya naajin badbaadaya, waathnaani fi nnaar, labana waa ahlu naar, waa labadaa hore. man qadaa biljawri, qofkii dulmi ku xukuma, aw bilhawa, ama jacayladiisaun, waxa la jecel yahay ay la tahay ee la quma badiin u asaga, halag, way halaagsameen. wa man qadaa bilxaqi naja, qofkii xaq ku xukumayna wuu badbaaday. kaana yaqulu axad alculamaa daaka fii cahdi nabiy calayhi salaam, iyo waqtigii nebiga ayay qudaadu saddex ahaayeen, laba ahlu naar ahayd, midna waa ahlu ljanna. ama fi hadi zamaan kaana yaquul kulluhum min ahli naar. waadix wuxuu ka wada sidii cadaaladii u yaraatay, xaqdoonkii u yaraaday, axkaamta ilaalinteeda u yaraatay. qaala alhaythami wuxuu rawaahu tabarani fi lawsati walkabiri warijaalu lkabiri thiqaatun, warawaahu abu yaclaa binaxwi intaha, waakhrajahu ibnu sacdin can cabdillaahi bni mawhibin bimacnaahu bisawriya laakin mutawalan, isagu aad xadiiskan u dheer. وأخرج الطبراني في الكبير عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال وحر لما كان اليوم الذي اجتمع فيه علي ومعاوية هل كان وحوك وضع حسن بن علي هل كان علي ويري حسن باكوه الرئي حسن يا معاوية مالك أي كلمين ومالك حسن وكتنازلي خلافة وكتنازلي معاوية nabiguna uu soo sheegay calayhi salaam wuxuu yidhi ina ibni hada sayid xasan, wiilkaygaasi waa sayid, waa shariif, wuxuuna ilaahay ku hagaajin doonaa laba qolo oo waaweyn oo ishaysata. tii baa dhacday markaa mucaawiya kolkuu cali dhintay kadib xasan baa khilaafadii qabtay, kolkuu dhiiggii dadan arkay buu xasan markaa ka tanaasulay. marka caligaas waa xasan bin cali wax laga waday. biduumat aljandal, meeshaa la yidhaahda juumat aljandal oo madiina iyo shaam u dhexaysaa laysugu yimid, heshiiska halkaa ka dhacayay. qaalat lii um almu'miniin, buu yidhi ibnu cumar, ayaa igu tiri xafsatu radia allahu tacaala canha, innahu laa yajmulu bik, kuguma qurux badna ibnu cumarow, an tatakhallafa can sulxin, inaad heshiis aadan u joogin, yuslixu llahu bihi bayna ummati muxammadin sala allahu alayhi wasalam, in aad heshiiska heshiis ilaahay ummadda nebiga ku heshiisiinhayo inaad ka maqnaato kuguma qurux badna. maxay deliishatay? anta sihru rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa tahay nebiga calayhi salaam gacalkii iyo seedigii, iyo wabnu cumar ibnu lkhataabna waa tahay, ina cumarna waa tahay. tanna waatan sheegaynay awlaadu waa inay aabayaashood raacaan, waibnu cumar radia allahu tacaala canhu waa tahay. marka inaad halkaa tagtaa ku fiican bay ku tiri, ood heshiiska ka qayb gasho. fa aqbala mucaawiyatu yowmaidin, baa maalinkaas soo qaabilay, calaa bukhtiyin, isagoo awr la socda cadiimin, aada u qurux badan, awr weyn oo dee aada loo soo qurxiyey ayuu saarnaa. marka mucaawiya qudbadeeyey, faqaala wuxuu yidhi man yatmacu fii hada almri wayarjuuhu, xaaladan
iyo arintan imaaradu markaa ka wadaa, qofka damcayaay waayo, wayarjuuhi ee rajaynaya khilaafadani, aw yamuddu lahu cunuqo, ama qoorta u taagayaay waaya kaasi. Marka wuxuu u duudxulayay uu u jeeday hadalka markaa u ridayay Ibnu Cumar, wuu leeyahay maabahaaba amiir ahaaba adna isleedahay malaha halkiisii qabo. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, maa xadathat nafsii biddunyaa qabla yowma idin, weligay maalinkaa ka hor adduunya maanan ku timinay buu yidhi. Dhahabtu, waxaan doonay an aquula inaan ku iraahdo, wuxuu ku yidhi waayo qofka arrintan rabaaye, yatmacu fiihi, waxaa khilaafada raba man darabaka wa abaaka cala alislaami xataa adkhalakumaa fiih. Ya, waxaa rabo yidhi arrintan adi iyo aabbahaaba qofkii seefta diinta idinku soo geliyay, ilaa mucaawiya aabbihii buu la soo islaamay oo ahaa abu sufyaan. Abu sufyaanaad muu soo islaamay? Fatxu maka wuu dhowaa, fatxu maka sanankii 8 buu ahaa. yatmacu fihi man darabaka wabaaka cala alislaam xataa adkhalakumaa fiihi, ilaahu diinta idin soo geliyay, ciddii qasab diinta idinku soo gelisay ayaa waa kaas, yani inaan u abtirsadaan doona buu yiri diin. Fadakartu, haddana wuxuu yidhi aljannata, Ibnu Cumar jannadii baan xusuustay, iyo wa nicaymaha nicamadeedii, faacradtu canhu, wixii aan doonay inaan ku hadlo markaasaan ka jiirsaday. qaala alhaythami wuxuu yihi warijaaluhu thiqaatu wadahiru anahu araada sulxa alxasan ibnu caliy radi allahu tacaala canhuma, halkuu cali ka yiri xasan buu ujeedaa buu yihi, wa wahima raawi, raawigii baa wahmiyey oo qaldamay, oo halkii xasan oo ku oran laha cali ka yiri. intaa waakhraja ibnu sacdin can ibnu cumara naxwuhu, waakhrajahu aydan can abi xusaynin ana mucaawiyata qaala, wuxuu yihi mucaawiya maalin ka hadlay wuxuu yihi, waman axaqu bihaada alamri minna, ree mucaawiya hadaanay bani umaya, ree bani umaya haddaan nahay khilaafadan yaa nooga xaqle. qaala cabdullahi ibn cumar wuxuu yihi radia allahu, afaaradtu waxaan doonay inaan ku irahdaan aquula axaqu minka man darabaka wa abaaka calayhi, adiga iyo aabbaaba ciddii gaalnimo kula dagaalantay ayaa kaaga xaqlay inaan ku irahdo. uma dakartu maa fi ljinaan, haddana waxaan xusay waxa janooyinka ku jira, fakhashiitu, waxaan ka baqay, an yakuuna fii dalika, in hadalkaygaa uu ku sugnaada fasaadun, su-udan. wa can zuhri qaala, wuxuu yihi lama ijtumica calaa mucaawiyata qaama mucaawiya kacay, faqaala, wuxuu yihi waman kaana axaqa bihada alamri minni, qaala ibnu cumar wuxuu yihi fatahayaatu, waan isdiyaariya an aquuma inaan kacawa, faaquula axaqu bihi man darabaka waabaaka cala alkufr, fakhashiitu, waxaan ka baqay ibnu cumar, an yudanna bii, in la ii maleeyo, gayru ladii bii, sidaan ahay si aan ahayn, nin xukun doonaha la ii moodo ayaan ka baqay. marka ibnu cumar radia allahu tacaala canhu araad inuu wuxuu yahay uu sheego, haddana wakaa uu iska daayay, wayna ku kaftami jireen. oo maalin baa mucaawiya majlis weyn day fadhiyey, de mucaawiya aabihii ghazwatu bader quraysh buu hogaaminayay. marka nin baa la kaftamaya, wuxuu ku yidhi saxaabi, saxaabi kale la hadlayaa, majliskan mucaawiya fadhiya. markaasuu ku yidhi war fulaan, war horta mucaan abu sufyaan ghazwatu bader miyuu ka soo qayb galay? waadix. kii kalea ku yidhi nacam, walaakin xaggaasuu ka soo jeeday buu yidhi. min huna, xaggee buu ka socday buu yidhi, markaa xagga wuxuu ka socday yani quraysh. maalinna madiinu yimid, magaalada madiina mucaawiya radia allahu tacaala canhu shaam buu ka yimid. markaasaa qurayshtii baa la istiqbaalay, oo meel fogfog bay quraysh ku istiqbaashay. ansaartiina magaalada baraashkeeda bay isu istaageen, mayna sii dheeraanin. markuu ansaartii soo gaadhay, buu ku yidhi waryaada, maxaad iigu istiqbaali weydeen halkay qurayshii sii joogsatay? markaasay ku yidhi wallaahi raggaasi farday leeyihiin, oo annaku farda ma lihin, oo haddaad farda weydeen maxaad iigu istiqbaali weydeen awr? markaasu yihi wallaahi awrtii ghazwatu bader san aabbaha ugu yaryarhaynay ayay naga dhammaatay yona awrtiina. marka awraan kugu istiqbaalan, awrtii ghazwatu bader bay ku dhammaatay, saan abu tufyaan kuna nutaaridu, yaani aabihii way la kaftamayeen. marka halkan xadiiskan wuxuu sheegayaa saxaabadu radia allahu tacaala canhum kayfa kaanuu, say halkay ka taagnayn dee xukunka iyo waxlahaas ugu fogaayeen badiin. wa akhraja axmadu can cabdillaahi ibnu saamitin qaala, wuxuu yihi araada ziyaadun, ninkii ziyaad la oran jiray ree bani umaya, ninka dhibka badnaa, ayaa wuxuu doonay an yabcaha,
inuu diro cimraan ibnu xusayn radia allahu tacaala canhumaa inuu diro calaa khuraasaana, waddanka khuraasaan la yidhahda, maanta waa afghanistan, khuraasaantu iyo eeraan bay u dhexaysaa, ayuu doonay inuu halkaa waali uga dhigo xaakim. Fa abaa calayhi, cimraan ibnu xusayn baa iska diiday. Fa qaala lahu asxaabu, cimraan asxaabtiisaba waxay ku yidhaahdeen, ataragta khuraasaana an takuuna calayha, ma khuraasaan oo waddan weyn ahaa ayaa diiday inaad waali ka noqoto, xaakim ka noqoto? Qaala, wuxuu yidhi raawigii, fa qaala, wuxuu yidhi cimraan, innii wallaahi maa yasurunii, ima farax gelinayso, an asliya, inaan galo bixarriha, xukunka kulaylkiisa. Yani xukunka kulaylkiisa waa maxay? De wixii dhaco oo dhan, dulmigii dhaca, qaladkii dhaca, anuu isarmaya. Marka an aslaa, inaan galo ma doonayo bixarrihaa, xukunka kulaylkiisa. Wa yaslawna, iyaguna ay galaan dadkan xukaamta ee diraya, bibardiha qabowgeedii. Yaanaatu iyaguna nicmadii ka dhargaan, iyagu de waxay cun kharaajkii baa imanaya, zakawaadkii baa imanaya, in iyagu maaratay dhaaftii helaan, dhibkii iyo dembigiina ugu dhacaani ma doonaya taas. Innii akhaafu, waxaan ka baqayaa, in kuntu fii naxri alcadow, cadowga haddaan joogo yaani hortiisa, an yaatiini inuu ii yimaado bikitaabin, kitaab ii yimaado oo min ziyaadin ka socda ninka ay diraya. Fa in ana madaytu, haddaan horay u socdo xagga cadowga halagtu. Wa in rajactu, haddaan soo noqdona duribat cunuqii, marka sina ima roon u leeya. Qaal, wuxuu yidhi in cimraan halkaa markuu marka uu diiday cimraan, qaal marka wuxuu yidhi cimraan, fa araada ziyaad, wuxuu doonay kolku ani iga xaal waayey, alxakam ibnu camri alkhifaariyi, ninkaasuu doonay calayha khuraasaan inuu u dhiibo. Fanqaada liamri, saxaabigan alxakam, fanqaada liamri, arrintiis marka wuu aqbalay, arrintii ziyaad buu aqbalay. Qaala, wuxuu yidhi raawigii, fa qaala cimraan, wuxuu yidhi, alaa axadun, war qof ma jiraa, yadcuu lii iigu yadha alxakama, ninka xakam la yidhaahdo, nin iigu yadhi ma jiraa. Qaala, wuxuu yidhi, fantalaqa arrasuul, ergeygii baa socday. Qaala, wuxuu yidhi, fa aqbala alxakamu calay, xakamkiibaa cimraan u yimid. Qaala, wuxuu yidhi, fa dakala calayhi, cimraan buu u galay xakamki. Fa qaala cimraan, wuxuu yidhi lilxakam, buu ku yidhi, asamicta rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaqulu laa taacata liaxadin fi macsiyati illahi tabaaraka wa tacaala, laa taacata liaxad, cidna maqal maleh, lama maqlayo, fi macsiyati illahi tabaaraka wa tacaala, wax ku sugan macsiyada ilaahay. Qaala alxakam, wuxuu yidhi nacam. Fa qaala cimraan, wuxuu yidhi alxamdu lilah, aw allahu akbar. Wa fii riwaayatin can alxasani ana ziyaad isticmala alxakama alkhifaariya calaa jeyshin, ayuu u dhiibay. Fa ataahu, xakamkii baa u yimid, cimraan ibnu xusayn baa yimid radia allahu tacaala canhuma. Fa laqiyahu bayna annaas, dadka dhexdoodii buu ku qabtay, ninkii madaxda ahaa. Fa qaala, wuxuu yidhi cimraan, atadrii lima ji'tuka, waxaan kugu imid ma ogtahay? Qaala, wuxuu yidhi lahu, lima, maxaad u timid? Fa qaala, wuxuu yidhi cimraan, atadkuru qawla rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam lirajuli aladii qaala lahu amiiru, irmi nafsaka fi nnaar, ninkii ma ogtahay buu ku yidhi, qisadii caankahay dee. Fa udrika, ninkii baa la qabtay markuu doonay dabkii inuu ku dhaco. Faxtuubisa, markaasaa la qabqabtay. Fa ukhbira bidalika rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaa markaa loo sheegay qisadii. Fa qaala, nabigu wuxuu yidhi low waqaca fiihaa, haddii uu ku dhici lahaa dabka, la dakhala annaara jamiican, dhammaantood naartay wala gali lahayn. laa taacata fii macsiyati illaahi tabaaraka wa tacaala, qaala nacam, xakam nacam buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi innamaa aradtu, waxaan doonay an udakiraka hada alxadiid, inaan ku xusuusiyo. qaala alhaythamiyu rawaahu axmed bialfaadin waltabarani biikhtisaarin wa fii bacdi turuqihi, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq wa rijaalu axmed rijaalu saxiix. xadiiskan wuxuu ka wadaa dee dadkii madaxda hadii la yidhi ha la aqbalo, ha la ateeco, ha la maqlo, macnuhu kama dhigna in lagu maqlo maxay dee macsi ilaahay iyo waxa weeyaan fisqi iyo xumaan laguma ateecayo, taacadoodu xad bay leedahay. Xadkaas waxa weeyaan inuunan nala gelin taacadaasi maxay macsiye ilaahay ee wuxuu leeyahay madax baa tahay waan ku ateecaynaa, laakiin xadkaagu waxa weeyaan inaadan nala gelin wax ilaahay ka cadhaysiinhaya. qaala sheekh yuusuf calayhi raxmatullah, ixtiraamu alkhulafaa iyo walumaraa iyo wataacatu awaamirihim, khulafada in la ateeco iyo dadka umarada iyagu sii samaysaan in la ateeco,
iyo awaamirtooda in la qaato. Akhraja ibnu jariir wabnu casaakir can ibni cabaas radi allahu tacaala canhuma qaal, wuxuu yihi bacaha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ba khaalid ibni waliid bin almughirata almakhzuumiya calaa sariyatin ciidan wa macahu fi sariyati, waxaa la socday camaar ibnu yaasir radi allahu tacaala canhumaa. qaala, wuxuu yihi fakharajuu, way baxeen xataa atow, ilaa ay gaadheen qariiban min alqawm, qoladay ku socdeen duleedkooda bay ku degeen. alladiina yuriiduuna an yusabbixuuhum, waa kuway doonayeen inay aroortii hore dagaal ku qaadaan. nazaluu fii bacdi alleyl, hameenkiibay markaa ciidankii degay, reerka agtiisiibuu degay, ay beriru subaxi rabaan inay dagaal ku galaan. qaala ibnu cabaas, wuxuu yihi wajaa alqawma, qoladii waxaa u tegay annadiiru, middiga, reerkii baa warkii helay, ciidan baa agtiina jooga. faharabuu, markaasay baxsadeen. xayu balaguu, halkay gaadhi kareen bay gaadheen. faharabuu xayu balaguu, halkay gaadhin bay ku baxsadeen. fa aqaama rajulun minhum, nin baa iska joogay, kaana qad aslama, muslim ahaa, huwa wa ahlu beytihi baa iska joogay, oo ninkani muslim buu ahaa, reerkuu la deganaa, isagu reerkii muna la baxsanin, uu iska joogay. fa amara ahlah, ehelkiisi muxuu amray inay sabraan, oo fataxamaluu, ay dulqaataan. oo waqaala, reerkiisi buu ku yihi qifuu, jooga, xataa aatiikum, ilaa aan idiin imaado. uma jaa, ninkii baa yimid, xataa dakala calaa camaar buu u galay. faqaala, wuxuu yihi yaa abal yaqdaan, waa kunyadii camaar, innii qad aslamtu wa ahla beytii, war aniga iyo reerkaygiiba muslim baan ahay, qoyskaygii. fahal dalika naaficii, in ana aqamtu, haddii aan joogo, oo wuxuu yidhi aan idinla aniga reerkayga baan iska fadhino, ma arrintaasi ma ii shafaaca qaadaysaa? fa ina qawmii qad harabuu, tolkay way carareen, xayu samicuu bikum, markay idin maqleen. qaala, raawigu wuxuu yidhi faqaala lahu camaar, wuxuu yidhi fa aqim fa anta aaminun, adi iyo reerkaaguba anaa idin aamin geliyey, idin magan geliyey jooga. fansarafa arrajulu, baa iska noqday huwa wa ahluhu. qaala ibnu cabaas, wuxuu yidhi fasabbaxa, waxaa ku waaberistay khaalidun alqawma, qoladii, fawajadahum qad dahabuu, reerkii cidla ahaabuu arkay, hal ninuu ka joogo. halkii nin muxuu khaalid sameeyey, fa akhada arrajula, ninkiibuu khaalid qabtay, huwa wa ahlu, de wax kale waaye markaa ninkii iyo wuxuu soo qabtay qoyskiisii. faqaala lahu camaar, baa ku yidhi innahu laa sabiila laka cala arrajuli qad aslam, khaalidow, ninkan wax wadohood ku leedahay, jid kuu galayay ma jiro, aslam, waa muslim ninkani. marka khaalid wuxuu yidhi wamaa anta wadaak, maxaa adiga kaa galay arrintaas, wamaa anta wadaak, adi iyo arrintaa maxaad yani maxaa iska kin galay, anaa amiirihe, atujiiru, miyaad magan gelin calaya aniga dusheeda, waa ana alamiiru, anaaba amiirihe, ma amiirkii dhannaabaad qofkiisi magan gelinaysaa? qaala camaar, wuxuu yidhi nacam, ujiiru calayka wa anta alamiiru, wa anta alamiiru, adoo amiirna aha macal madaxdaasaa ninkan anu magan geliyey. ina arrajula qad aamana, walow shaaa, hadduu ninkani dooni lahaa la dahab, kama dahaba asxaabu. faamartuhu bilmaqaam, faamartuhu, waxaan amray bui camaar ninkan bilmaqaam, inuu nagaado, muxuu amray liislaami. fatanaazacaa, markaasay doodeen, way murmeen, waa camaar iyo khaalid fii dalik, aada bay u murmeen. xataa tashaatama, ilaa markii dambe iscaayeen, doodii murankii baa dee sii ziyaaday. falamaa qadima almadiinata, markay magaaladii madiina yimaadeen, ijtamacaa, waxay ku kulmeen cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. fadakara camaar, baa wuxuu sheegay arrajula iyo wamaa sanac. fa ajaaza rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu banneeyey, uu xalaaleeyey, uu fasaxay amaana camaarin. camaar buu yidhi, ammaankaagii iyo magangeliyadaadii waa sax. wanahaa yowmaidin, nabigu calayhi salaam, maalinkaa wuxuu nahiyey xaggan kale, midba nabigu calayhi salaam garbuu siiyey, wuxuu yidhi adigu arrintii aad samaysay sax bay ahayd. wanahaa yowmaidin an yujiira, inuu nin magan geliya axadun cala alamiir, dadkaa kale mayna, laakiin amiirka cidna cid kama magan gelin karto, yani amiirka cidna adu kama qabsan kartid, amiirka isagaa xor ah. haddana maxaa dhacay? fatashaatama cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisa calayhi salaam bay murmeen, haddana murankii baa la gaadhay halkii markii hore. faqaala khaalidun, waxuu yidhi
يا رسول الله أيشتمني هذا العبد عندك لعمر أدون بهنجري يقولي ما أدون كان دانو قريش وكان وكانها أيا أكت هذا يقو عاية أما والله لولاك دادن أدجو رسولك يو ما شتمني. فقال النبي صلى الله عليه وسلم كف يا خالد عن عمار خالدو عمار دا فإنه من يبغض عمارا يبغضه الله انك عمار أعرض إلهي باو عرض ومن يلعن عمارا يلعنه الله قفك عمار لعنذنا إلهي باللعنذي. ثم قام عمار باكعي فولى ويسكجد سديا ويسعدي واتبعه خالد بن وليد براعي حتى أخذ بالثوب إلى مردي سيئو قاضي من قصو كل بردن كجي من يسامح فلم يزل منكزو للعمار يترضاه إنو رالق لي عمار حتى رضي الله عنه إلى إلهي خالد ورالك نقضي أين إلهي خالد رالك نقضي حق الله يقرتي يا عمار ninkii u arado ilaahay baa u aroday ninkii jecladana ilaahay baa jecel mar maba hadu amar raali ka noqdo yar raali ka aha ilaahay baa raali ku aha hata radiyallahu anhu fi riwayatin ukhra radiya anhu wa nazalat hadhihi al-ayatu ati'u allaha wa ati'u ar-rasula wa uli al-amri minkum ati'u allaha ilaahi ati'u wa rasulahu ati'u wa uli al-amri minkum ida talada haysa umara as-saraya yani ciidamadan umaradooda فإن تنازعتم في شيء هذا وحكم رنتان فردوه سعلي إلى الله والرسول فيكون الله ورسوله هو الذي يحكم فيه وحل اسكو قبصدو إلا اسكو قبطو وإن إلهي يلو علي أيه إيه رسول كيسي أي إلهي نبي كيسي آوي إلهي نبي كيسي علي حق اللو علي ومحي وكتاب كيو سنة كتاب كي سنة عدة تقنى محلي لما قعوضة علوم علي مركو علوم لغم مار من مايو ولي قيدنا لغم مار من مايو. قال في ذلك خير أرنت سائد خير بدن وأحسن تأويل يقول خير عاقبة يعني إن الإله هي النبي صلى الله يعني وكتاب كي السنة كتاب كي السنة علماء هي إن العلماء النقطان هذه الجر وما حلالها ما حبنان إله هي النبي صلى الله عليه وسلم آتر هذان أيا خير عاقبة عربت الدنب وخير بدن وتأخر وين. كذا في الكنز وأخرجه أيضا أبو يعلى وابن عساكر والنسائي والطبراني والحاكم من حديث خالد رضي الله تعالى بمنه مطولا وابن أبي شيبة وأحمد والنسائي مختصرا كما في الكنز. قال الحاكم صحيح الإسناد ولم يخرجاه بخاري مسلمين صار. وقال الذهبي يحيي صحيح حديث كان صحيح. وقال الهيثم يحيي ورواه الطبراني بسوريا مطولا أسوى آد أردير مر ومختصرا مرنا قابا منها ما وافق أحمد أحاديث طبرين قال أحمد بوافقين ورجاله ثقات وأخرج أحمد يا سوصاري عن عوف بن مالك الأشجعي قال حين خرجت وانبحي مع من خرج عيد بحث مع زيد بن حارثة رضي الله تعالى عنه من المسلمين في غزوة موتة واتي عبد الله مبارك رقي كسور انتن عبد الله من رواحي رقي أيان الراعي بيري ورافقني وحان الراعي مددي مدد بحالي هذا يعني مدد والنصرة وضد نصرة أها أعيد أن النصرين هي ومن اليمن كيمد لكن مدديون بالأرجل يعني أنصار بها عيدا كان جرجاريال وهاين مددي مد يعني النصرة السعودية ومن اليمن ليس معه غير السيفي كان مدد جاء نصرة أسرع ذي وحن سيفين من ودين فنحر رجل نبا جورعي من المسلمين بجورعي جزورا هل نف جله بجورعي فسأله المددي نكي مدد جاء نصرة هابا وحن نكي ودي سنف كجورعي طائفة من جلده نف كان جله هرقي وحيق السبويري فأعطاه وسي إياه هرقي فاتخذه حكا سميستي كي مددق أهام كهيئة الدرقة درقة وقاشان حرقي بو سميستي قاشان بو كتك سي قاشان بو سميستي ومضينا وانسعيني فلقينا وحانا لكل مجموع الرومي روم عيدا كوذبانا لكل مي ومركا بقل كن إيا زيادة كبادنا يعني صحابتنا مثل لو بقلو كن بلاشاقة لو بقلو كن بهيد لابد بقول أكون صحابنا مساهين
صدح كن كان كي ما حكو دعيا فلقينا جموع الروم وفيهم وحاكو جري رير روم رجل نن على فرس سارا له أشقر فرس كاسو عسان مركا أها عليه فرس كاس سرج كورا سارنا مذهب ذهب كسميسا إيا وسلاح هب مذهب اسن ذهبيسا فجعل الرومي نن كفرس كوتي وحو قد قلي يفري بالمسلمين إن المسلمين تقعن أدق وكلفتو دحقاده دي سيفتي سلا دحقاده وقعد له وحننكي ميل أفريستي لفيسها المددي با أفريستي خلف صخرة رجح وين بونكي أوهوس قلي مددي با هوس قلي مصر ده أسعودي فمر به الرومي نكي مسلمين تيان كالقا قابي با صوم مري سوكو انتان سودي لانتان داواعي محوسم يا مددي فعرقب فرسه فرس كي سيبو لغا مرقلتك قوي وبقنا قويها فعرقب وحبقنا قوي فرسه لغيه كقوي جينياشي فحر ننكي بادعي لفرسكي بادعي وعلاه ننكي ومركا كوري مددي با ننكي كوري فقتله مركا سود لي وحاز وحو فرستي فرسه فرسكيسي ذهب كهادي هي وسلاحه هبكيسي مركا ورانا محوتي سافير دي مركا دمنا فرسكي الذهب كي يوحو ورنبو دول فرستي فأخذ منه سلب فقال عوف رضي الله تعالى عنه فرسه فلما فتح الله للمسلمين قلت دي إلهي فتح قير دي وزيد لنتي كد ابن جعفر لنتي كد ابن خالد قبتي قال دي إلهي جبي بعث إليه خالد بأدري ابن الوليد رضي الله تعالى عنه نكي بأدري فأخذ منه السلب حقير فرسك يوحي أكل نكي كقال توردن كان قال عوف بحير فأتيته خالد بن أتقي فقلت محانك يا خالد أما علمت مياد أغين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى بالسلب إنه نبي حكم بالسلب فرشده للقاتل نبي عليه السلام حيير إنك نندل أفرتا وحا أكفرتي أسقى إسكالي مركزوك نبي سير عليه السلام قال حيير بلى وان أغهي ولكني استكثرته وحا نحيير بذن سلب كبذن وحا نسلب كبذن كل خالد حساء يرنا ننكن يا خالد يا عوف كان بايونا ادم مرمي دي امير كان ان لا مرما ما اها مركي دي لا مرمنا مركاس ما قعد خالد كان تي رضينا سنه الى كان وحبا قال بلى ولكني استكثرت وان بات سد يروحن سلب كبدن فقلت وحنكوري لا تردنه اليه اعلس اعلس او لو عرفنك اما كوغو فديحديه عند رسول الله صلى الله عليه وسلم أما النبي أكتيسا كتعريف وكغفضي حضين أما واتسين فأبى أن يرد عليه خالد ويسكديدي قال عوف حيري فاجتمعنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بانكوكو لني فقصصت عليه قصة المددي بانقور رمي وما فعل خالد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا خالد ما حملك على ما صنعت حسا أسميسي قالوا حير يا رسول الله استكثرته وحان سلبه كبضنا يوان بد صدي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا خالد رد عليه ما أخذت منه أعلنك قال عوف فقلت وفي سالوك لحكمي دي فقال عوف ما كير خالد دونك يا خالد والخالد قال هذا حوله وكل جس جس يا دي ألم أفلك ميان فلن وحان كوب بلان قاضي أوها فدي حدين دي وانا كوكو فدي مركاسو كو يعني كو قص قصلي كو دق دق دتي ودن بو خالد كو سو جيري الم دونك يا خالد يا رما قادتيت الم افي لك ميانا كوفلن بلنتيدي انن كو فدي حدينها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وما ذاك اوام حي وحاسين واحد فليسي وام حي فاخبرته مركاسا ورمي قصدي فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم أو قال حري يا خالد لا ترده علي أكو علنن بقى واضح وكان ابو حير عليه السلام هل أنتم تاركوا أمرائي أمراء ذيدا يا أمير ذيدا مسك الدين هيسان ابن ابو حير عليه السلام لكم وحائدين سوغان إذن كشعبوا سفوة أمرهم أرين توضا حريد دوضا كما تحكى وضان وحني وضان حكنا ee ganima ah ee xoola ah ee sadaqaha waxay idin siiyaan si xalaal ah idin ku qaadanaysan wixii lakum sifwatu amrihim
arintooda iyo xukunkooda xareedooda leedihiin. Wa calayhim dushoodana maxaa saaran dadkii xukaamta ahaa, kadaruhu xukunkooda dhoobadiisi, iyagu biyihii dhoobaday leeyihiin, idinkuna maxaa leedihiin? Taiyo waxaa weeyaan waxaanay samaynhayaan ma xalaalba ma dembiba ma dulmiba, waxaasoo dhan mas-uuliyadiyo ku noqon kii dhexilka hayay. Marka arrinta iyo xukunka dhoobaday leeyihiin, idinkuna waxaa leemi nabigu calayhi salaam xareedeeda. ورواه مسلم وابو داود ونحوه كذا في البداية وأخرجه البيهقي بنحوه وأخرج ابن سعد رضي الله تعالى عنه عن راشد بن سعد أن عمر المخطاب رضي الله تعالى عنه أوتي بمال بالوكاني وعمر فجعل وحو كذا قلي يقسمه إنو قبي بين الناس ذاتك الأحضوضة فازدحموا عليه وحادتك عمرك كسو حومي وحول وحل قيب فجعل يقسمه بين الناس عمر باو حوقه قال حوله انه قيبيو ما حال دعي فازدحموا عليه تذكيبه كسو ياعي كسو حومي ايو عمر واضح فاقبل سعد بن ابي وقاص سعد بن ابي وقاص ايا اسن يمد او يزاحم الناس تذكيبه مركزو اسن سو عدري حتى خلص اليه الى اسو قري ايو عمر عمر مركم حسين فعلاه وحلد الكري سعد كي عمر رد الكري بالدرة أشيسي صوتك جدلك سعد سعد بن وقاص بلا بين وقراعه أو قال حجري إنك أقبلت يعني وحاتمت لا تهاب سلطان الله لا تهاب أدون كهي بيسنه نبا سلطان الله في الأرض سلطانك إلهي ودولك دكتك فأحببت وحان دوني أن أعلمك إنك أغيسيو أن سلطان الله لن يهابك مرداد هيبيسين ويدي سلطانك إلهي ورلوك ركتنك هيبيسين تنوحوك ودا تعامل هذا سويا عين أدو أدو سعد بن وقاسها أو عشر مبشرين بن جكامي أكامدها أو قديمها أو نبي عليه الصلاة الله وسلامه أديركيها إنا تسميس سيدان ود كهي بيسين وده أمير كما هين مركا دمر بهي بيسين وده دي عدنا مركا عشر كاسان كورد مركا تنحو ليها لقاهي بيسين أمير قال خير عليه رحمة الله وأخرج البيهقي عن عبد الله بن زيد قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمرو بن عاص في سرية فيهم أبو بكر وعمر فلما انتهوا إلى مكان الحرب أمرهم عمرو بوحو أمري ألا ينوروا نارا وريا دبها الشدنا عيدا كو أمر سيي وعمرو العاص ciidan kii dhanaabu ku yiri dab ha shidina waxaan loo shidinina waa maxay wax laga cabsanayaayo inay arkaan dee ciidanka cadawgani faqadiba umar ba xanaaqay wahama wuxuu doonay an yatiyahu inuu u yimaado marka la diriro cumar iminka waa maamuur yaa amiirahana camru baaha abubakar waa ciidanku mu ka mid yahay marka cumar wuxuu doonay uu caroodo ninkii an yatiyahu inuu u tago ula diriro فنهاه أبو بكر أي أدي عمر إنه ننك أتك أمير كي لهذا وأخبره وحو ورمي أنه لم يستعمله رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك إلا لعلمه بالحرب حكوير أبو بكر وريا نبي عليه السلام حو أمير كاقرد إنه قرد أسكد وحك لما أهاني ولعلمه في الحرب حيالات دقال واسوق مركا إنك يقان إنك فهدأ عنه عمر عمر با مركا دقي واضح واخرجه الحاكم تنحوك وضع ان امير كي هدوبة تلس وجيدية اذيق ان كل قمانين ان اذن كل فكن اذن كل بودن اذ فهنت يعني وجيد ديسا قالوا حر علي رحمة الله تعالى فهدأ عن عمر واخرجه الحاكم عن عبد الله بن بريدة عن نبيه قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر بن عاص في غزوة ذات سلاسل فذكره بنحوه وقال هذا حديث صحيح الاسناد ولم يخرجه وقال الذهبي صحيح حديثنا نقدم ان شاء الله واخرج الحاكم عن جبير بن نفير ان عياض بن غنم الاشعري ننكاس ايا وقع وحكو دعي على صاحب نن دار دار وامل مقعد مقال دار ليرهدو مقع كرانو كشغي هوسته نن جوغي بو مركا عذابي او تقصيري حين فتحت ملكي مغالا دا لفرتي
oo taqsiirti waxay ahayd ghanimadii kolkii la dhammaatay waxaalihii ayaa jizye bixiy uu yidhi jizyada bixin waayeen ninka iyo dad lamid aha buu yidhi cadceeda kama dhaqaaqi kartaan halka cadceeda joogsada ninkani markii amiir buu ahaa waqaca marka wuxuu ku dhacay uu taqsiiray calaa saaxibi daara yani asxaabtii magaalada daare la yidhaahdo asxaabteeda buu taqsiiray xiina futixat fa ataahu ninkii amiirka ahaa waxa uu yimid ciyaadkii amiirka ahaa hishaam ibnu xakam baa u yimid fa aqlada lahu lqowla ninkii amiirka ahaa buu aada u canaantay waadix wuxuu ku canaanayna waa maxay waa sidan soo socota in dadkan la cadaabo inayna bannaanayn nebigu nahiyey calayhi salaatu llahi wasalam fa aqlada lahu lqowl aad buu amiirkii yaani hadallo kulkulul buu ku yidhi wa makatha hishaamu ayaa wuxuu joogay waa saxaabigii wax canaantay layaaliya dhowr habeen baa ka soo wareegtay dhacdada fa aataahu hishaam baa u yimid ninkii amiirka ahaa buu yimid ciyaadkii muctadiran isagoo cudur daarin haya fa qaala saxaabigaaba wuxuu ku yidhi ninkii amiirka ahaa buu ku yidhi liciyaadin amiirka ahaa alam taclam anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati ashaddu annaasi cadaaban linnaasi fi dunya miyaadan ogeyn dadka maxaad u cadaabi cadceeda maxaad u joojinaysaa yaani wuxuu ka wadaa waxaa igu kallifay inaan kula diriro waa khilaafka aad khilaaftay ayo xadiiska nabiga calayhi salaatu llahi wasalaam fa qaala lahu ciyaad amiirkiiba wuxuu ku yidhi yaa hishaamu war hishaamow innaa qad samicnaa alladii qad samicta waxaad maqashay waan maqalnay wa ra'ayna alladii qad ra'ayta nebi maxamed waxaad ka aragtayna waan ka aragnay wa saxibnaa man saxibta ciddaad suxbo la samaysana nakuna waa la samaynay oo ayaha nabiga calayhi salaam ee adiguna alam tasmac yaa hishaamu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nabiga miyaadan ka maqal isagoo yaquulu leh yaani xadiiskaygii baad xafiday kaakiisii imika u sheegayaa isna ku saabsanaa miyaadan adan nabiga ka maqal isagoo leh man kaana cindahu nasiixatun war ciddii nasiixo haysa waano wax sheeg lidii sulطaanin nin xukun haya oo markaa amiir ah ninkii nasiixo u hayow falaa yukallimhu bihaa calaaniyatan falaa yukallimhu ayuuna u sheegay nasiixada calaaniyatan si caddaanaha sidoo wax loogu sheegay dadkii madaxda ahaa ee amiirkii walyaakhud biyadi gacantiisa qabo oo walyakhlu bihi goonina ha la noqdo khalwaha la galo meel cidlo ah fa in qabilaha hadduu kaa aqbalo amiirkii qabilaha de uu kaa aqbalay wa ilaa hadduu kaa diido nasiixadii wa ilaa kaana qad adda alladii calayhi waladii lahu qofkii nasiixadii wuxuu leeyay wixii saarnaa iyo waajibkii dushiisa saarnaa iyo kii uu lahaaba adu waad gudatay mar haddii intaad cidlo ula baxday aad u sheegtay ood u naseexaysay adu waajibkii uu kaa dhacay kadib haddee wixii hadduu ku dhaqaaqi dembiga ayuu saarnaan markaa si uu gooni ku noqonaya marka adigu adna xadiiska miyaadan maqal ba ku yidhi intaa dadkaa dhexdiisa marka ana adigu fadeexadaynaysin wa innaka yaa hishaamu hishaamow la anta almujtari'u nin waxaa tahay dhiiran oo dee miqdaam ah arrimahan saa iska nin degdegayaa tahay macnuhu weyaan la mujtari'u nin degdegaya baa tahay an tajtari'a waxaad ku degdegaysaa calaa sulطaani illah ila qofka khaliifadu waa sulطaankii ilaahay fahal laa khashiita miyaadan ka baqin an yaqtulaka sulطaanu اllah inuu sulطaankii ilaahay uu ku dilo oo fa takuuna qatiila sulطaani illah aada noqoto markaa dil iyo qatiila sulطaankii ilahay kii uu dilay qaala alxaakim ibn hada xadiisun saxiixu lisnaadi walam yukharija marka xadiiskan wuxuu sheegayaa wa qaala dahabi wuxuu ihi fihi ibnu zurayqin waahin wa akhrajahu albayhaqiyu bihada alisnaadi mithluhu wa dakarahu fi majmaci zawaa'id biduni dikri mukharijih isagoon sheegan ciddii soo saray uma qaala wuxuu yihi rijaalu thiqaatun wa isnaadu muttasil wa akhrajahu axmed can shuraix ibnu cubaydin wa gayru wa qaala wuxuu yihi jalada ciyaadu ibnu qanbin ba saaxiba daaran buu jaldiyey xiina futixat fa aqlada lahu hishaam ayaa markaa ku adkeeyey isla markaa xadiiskaas uu sheegay nabigu leeyahy calayhi salaam man kaanat cindahu nasiixatun lidii sulطaanin falaa yukallimhu biha calaaniya walyaakhud biyadii walyakhlu bih yaani si gooni ah wax u sheego laakiin kolkii de nasiixadii iyo wax sheeggii ya ay ahayd qofka dee inay si gooni ah wax laysugu sheego oo si khusuusi ah wax laysugu sheego
waanadii wax sheegi marka Facebook la soo mariyo iyo la soo mariyo maxaan ku raahdaa waxyaalaha de maanta halka kokan kaaga nasiixayo taasi ma nasiixa mise waa fadhiixo hadii fadhiixa laysa nasiixa qala marxi wa akhraj wa ahmad ibn shurayb ibn al-adawi wa qala qala thumma qala fa dhakara al-hadith ibn nahwi qala al-haythami rijaluhu thiqatun illa anni lam ajid li shurayh ibn iyad wa hisham sama'an wa in kana tabi'iyan ila huna wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in